wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu booqashay ku tagay xiriir ciidan oo ku yaala magaalada Garbahaare Taliska ciidanka xogga dalka ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyay qasaarihii ka dhashay qarax ismiidamin ahaa oo maanta la eegtay taliyaha ciidanka booliska Madaxweynaha ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho Gudiga maamul ee labada aqal ee doorashooyinka Soomaaliland ayaa hoggaan cusub doortay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka oqaafti arrimaha diinta iyo hay'ad samafal ah. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen TV-ga wadaag wanaagsan.